iyadoo ay maalmo kooban ay ka dhan tahay munaasabadda weyn ee ciidda toloodaxa waxaana siladaha xoolaha ee magaalooyinka waaweyn ee dalka looga dareemaya dhaqdhaqaaq dhanka suuqa xoolaha sidaas oo ay tahay caalamiga Star TV waxa uu saaka u booqday gagada xoolaha ee magaalada Boorno ee weyn ee ku taala gobolada galbeedka Soomaaliland waxaan halkaas aan kula kulmay qaar ka mid ah dilaaliinta xoolaha dad iyo kuwanka ciidda iyo qaar kale oo soo iibkeenay xoolaha waxaan xusid mudan in dhan xoolaha halkan lagu kala iibsanayo sanadkan laga keenay dawladda Soomaalida ee Itoobiya sababtana waxaa la igu sheegay in xoolaha laga keenay gobolada galbeedka Soomaaliland sanadkan ay kul faantii ku dhufatay goboladaasi waana kuwan waxaan halkan waxaan u imiday inaan gagada xoolo ka iibsado marka waxa weey wixii Ilaahay ku qorayna waan ka iibsanaa gagaduna aad baa u fiican tahay maasha Allah si fiican ba xoolaha loo kala iibsanayo ciidahan iyo ciidii hore waxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore xoolaha ayaa qaali ahaa dadku way ka yar macnaha lacagta ayaa ku yar adkayd laakiin maanta aad buu adigu jaban yahay iyo wanaagu wankii noqonayay ciido laxadu marka dadku qof kasta ay maanta aad ayuu diyaar ugu yahay sidoo wada haysan lahaa wallahi in doofantaasi saameyn weyn ayay ku yeelatay marka waxa weeyaan in waa gobolada galbeedka in Soomaaliland marka waxa weeyaan in gaar ahaan xoolaha markay noo imanaya ay kuwii ma haddii dalkii duufanta ku dhacay caawin bay iyagu u baahan yihiin laakiin xoolahan waxay ka yimaadeen Itoobiya ka yimaadeen dadka duufanta ku dhaceen caawin bay u baahan yihiin iyaga xoolo ayaa seelada weyn ee magaalada Boorno gaar ahaan gobolka wada looga iibsay Cabdi Xasan Ismaaciil baa leeyahay harta shaqada aad ka soo iibsatay marka aad ma baayay ma sharbaad tahay waan gartay xoolaha ka waran ee muddo dheer intee leeg ba soo wadiyay muddo afar maalmood soo daray ka waran seelo kala iibsanaya xoolaha suuqa si fiican xagga iibka aad u wanaagsan marka waxa weeyaan sayladdu way qaadi weyday kolka waxa weeyaan waa nimca Allah kolba sidii Ilaahay soo mariyo baa lagu socdaa lama helo waxaan adigu Ilaahay keenay may wax kale lama helo marka kolba say tahay baan ku samirsanno xoolaha u iibinaynaan seena kolka 3000 iyo 500 baa u dheer 2000 iyo 200 waa u hooseeya marka waxa weeyaan waa barwaaqaan aan ku jirnaa maanta sayladda boorama aad iyo aad bay maanta ugu adi badan tahay kal horena waa la waayay inaku og in sanadkan ay duufaan ku dhufteen xoolihii galbeedka xoolaha halkay ka yimaadaan imika sanadka lagu wada haysanay xoolahaasi waxay ka yimaadaan Itoobiya inta badan ka yimaadaan wixii kelelka Itoobiya ka yimaadaan iyadoo ay maalmo kooban ay ka dhantahay